senatarada golaha aqalka sare ee loo diray maamul goboleedka Jubaland ayaa maanta kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe iyo golahiisa wasiirada. Senatarada iyo mas'uuliyiinta Jubaland ayaa kulankooda waxa uu qaatay dhowr saacadood, waxaana kulanka lagu lafaguray xaaladda siyaasadda dalka uu marayo iyo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ee federaalka. Guddigan golaha aqalka sare u diray Jubaland oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ayaa ujeedadoodu waxa ay tahay in xal waara iyo isfaham ka dhex dhasha dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada oo hadda khilaafkooda uu cirka isku sii shareeray. Hogaamiyaha maamulka Jubaland oo qayb weyn ka ah khilaafka dawladda iyo maamul goboleedyada ayaa waxa uu soo dhaweeyay dadaalka ay wadaan golaha aqalka sare ee lagu dhexdhexaadinayo dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxa uuna sheegay in garabka saddexaad oo ay dawlad goboleedyada dalbadeen in ay tahay golaha aqalka sare oo waajib ay ku tahay xal u helidda khilaafka dawladda iyo maamulada federaalka. Axmed Madobe waxa uu sidoo kale ka dalbaday culimada iyo siyaasiyiinta in ay ka qayb qaataan xalinta khilaafka si uusan uga bixin gacanta Soomaalida oo aysan ajaanibta u soo fargelinin. Hogaamiyaasha maamul goboleedyadu oo shirkooda Kismaayo ay dawladda ku dhaliileen waxa ay dalbadeen in gacan saddexaad ay soo fargeliso khilaafka dawladda federaalka iyo maamulada, taasi oo laga dhadhansan karay in aysan ku kalsooneyn wadahadalka dawladda ay la galayaan, ayna doonayeen in ajaanib ay soo fargeliso sida caadada ahaydba Soomaalida markii horeba ay dhexdhexaadin jirtay ajaanib, hase ahaatee dawladda dhexe ee hadda dalka ka jirta oo ay hogaamiyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Qeyre, waxaan suurtagal ahayn si naba ku dhici karin in ajaanib ay soo farageliso khilaafka Soomaalida, waxaana taasi hore uga biyadiiday ra'iisul wasaare Qeyre oo sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in la yiraahdo ajaanib aan soo farageliso iyadoo xilligaani la joogo. Waxaana uu ka dalbaday ra'iisul wasaaruhu madaxda dowlad goboleedyada in ay ku kalsoonaadaan dawladooda, sidoo kalena aysan aqbali doonin in la yiraahdo magaalada Muqdisho ma ahan magaalo amni ah oo lagu dhexdhexaadin karo dawladda iyo maamul goboleedyadu. Waad ku mahadsantahay booqashadaada. Midnaha naga iloobin daawade in aad subscribe noo saarto channelka, like-na aad saarto video-ga, qaybta hoosana aad commenti ka dhiibato si aad noo dhiirigeliso. Mahadsanid.